السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن محمد عمر وايد إلا حتى الساعات من قطودي ولواتن جيبوتي إلا لغاية تركي إلا كل تركي أيوة نقول لهم إلا هذا وده يا مانتا غير عن هراء أركن معها لكن وده أي جبت لمطع كريو جبنا لبتي كريو مركها وقالوا لمسلم سكريو مركها شعب كريو جيبوتيو waxaa jira dad ay daawad ku galayaan baa jira roobab ku galayaan oo u baahan in la caawiyo oo biyaha laga soo diro haddii aan xaafadda Libreville marka nin walba oo fiidoogiga maqlaya haddii aad aragti soo bax oo dadka maxay daanay tabaaraysan biyuhu u galeen maadaama ay sacdan xanuuno ay jiraan oo dadka xaafadaha ay wada joogaan maantana biyihii baa caawa u galay daada aad u badan baa ayaa daay maanta biyuhu ilaa halkaa bay kugu dhacayaan biyaha dariiqyada maraya ilaa 2 saacadood muddo ku dhow daayay marka walaalaha reer Djibouti haddii aad maqlaysaan dadka waa xaafado ujeegada yihiin amba dadka waxba haysan ba caawiyo kala soo xidho biyaha ka dhiro imiga hadda aanu saanahay imiga waan baxaya oo ka soo dhiraya qalabkeygana waan sitaa mid walba reer Djibouti taas laga rabaa isgargaar iyo mataqaanaa inay dadka u gargaaraan dawladana waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa gacan laga siiso insha Allah waan islaamay meel ali meel joogtaan. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.